gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle kadib safarro uu ku maqnaa wariyaha ayaga Iqraac Cabdullaahi Raago oo naga soo waratay magaalada Jowhar ayaa warbixintaasi noo soo dirtay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Ismaan Barre Maxamed oo muddooyinkii u dambeeyay safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ku soo dhaweeyay xildhibaano iyo wasiir ka tirsan Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeelle dhexe iyo kan degmada Jowhar ugu horeen waxa madasha soo dhaweynta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle wafdi oo hoggaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle mudane Sheikh Ismaan Barre Maxamed ayaan halkan ku soo dhaweynay haddana xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle marka maanta waa maalin farxad leh waa maalin oo aad iyo aad iftiin badan Jowhar usoo magaalada Hirshabeelle usoo ifbaxday waxaan leenahay soo dhawaada gudoomiyaha iyo baarlamaanka xubnaha baarlamaanka la socdo aan ku leenahay madana gudoomiye soo dhawaaw nabad ku soo dhawaaw waa ku soo dhaweynaynaa gacan furan ayaan kuugu soo dhaweynaynaa waxaa ka soo horeysay reereen iyo marxabo ayaa ka soo horeysay aanna kuugu soo dhaweynaynaa marka war badan inaan gala ma rabo mudana gudoomiye soo dhawaaw nabad iyo caafimaad iyo yacni ma garanaysaa bogaadin ku soo dhawaaw wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Ismaan Barre Maxamed asigoona ka warbixiyay safarkii uu maalmahan ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya safarkeenu kulan wuxuu ku wajahnaa dhowr qodob oo ah inaan muxuu ahaay soo dhow yahay furitaankii kalfadhigii saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo arrimo kale oo badan oo yacni ku saabsan habsami socodka baarlamaanka iyo xukuumadda iyo howlaha nabadgelyada iyo arrimo kale oo aan isleeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hadda aan miidiyaha laga sheegi karin aad iyo aad u mahadsan tihiin waa marar kale ka hadli doonaa warkeenna waa aad uma badno waxaan kusoo koobayaa mahadcelin oo aan u mahadcelinaa dhammaan shacabka reer Hirshabeelle iyo maxay ahayd xildhibaanada sharafta leh ee kuwii sii joogay kuwii la socday aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan leeyahay guuleysta gacmaha isqabsada Hirshabeelle ha guuleysato insha allahu tacaala waxay intaa ka badanna shirarkeena dambe ayaan u hadli doonaa Iqraa Cabdullaahi Raage Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Kebela caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar.